هذا عيدان كيني يو عدو دي غران كاني لها سيوينو عرياميو كسو عراريه كمي عرادو إني شرطيو نمبا جايل دي بردعو برشادة كلا عيديه لمان حيس ودا عفيدو ميرسيا داني وحا اي كمديهين هيس هفر يلا باتنكي ساعدو دي وقودن بيسي اي سو سارتي فنانة دا اقبادراكسان ايادو او سيقاره اقبرتي الماميات سانيسا مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي دينا حكومة دا سومالي لان ايو حس بيقيدونا لبتش وابود اي اي سميين هفر يلا باتنكي ساعدو دي وقودن بيسي لباح بلبولان وطايه بكايلكو بيكسان مايو مرودان باشرايه انو قدر بيكسان مايو رقي بوراها دول فولي بربار تكوي كلايي كوي باري فوري دانتين بلالي او ديبن من فنانة دانيمع ياسين ويادونا كسو بيرتاي ويرارك ايو ويرار عيليس كسوغانته ايا كسفتاي لنعا حسبيغا تلادا سوماني لان هيا اكل ميه عاوبها داي نوليهين واعويله رقي عالان كسوماني لان عدود كسوهويي كل ميان عدكي سيناي نا عاوة دباديده dagaal ka suugaanta ayaa u muuqanaya inuu faraha ka sii baxayo kulmiyaha 7 sanadood ee ugu dambeeyay talada hayay ayaa difaac ku jira barse waxa ku socda weerar culus oo dhinaca xisbiga wadani ka imanaya hadaba maxay yihiin labada qodob ee ugu waaweyn ee la isku hor fadhiya warbixinteenana ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi xidigta daada yar ee ugbaad aragsan ayaa daran duur riheysa oo ay si gaar ah ugu beegsanayso madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi soo saareysay 7 ugu dambeeyay kuwaasi oo ay kaga warramaysay dhaliilaha iyo dhibaatooyinka dhacay 7 sanadood ee la soo dhaafay ugbaad aragsan ayaa gudbinaysa fariimo awoodoodu badan tahay oo wacyigelinay kuwaasi oo ay kula jirto xisbiga mucaaradka ah ee wadani doonayana inuu isbeddel ka sameeyo gudaha Soomaaliland cishadii lagu doortay ba Soomaaliland oo camiran ciyeebteedu bilaabanto cidlaad wadankii dhigtay markale cod labaad xasugin meerisiyada lagu lifaaqay muusikada iyo codka fanaanada ugbaad aragsan ayaa isugu jira dardaar weerin qoyskooyin iyo sidoo kale dardaaran lagu ambabixinayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi meerisiyada daran dooriga ah ee ka imanaya dhinaca fanaaniinta xidigaha geeska iyo wixii ay caga ku xaadaan ayaa ilaa iyo haatan xisbiga kulmiyey aanu haynin jawaabo wax ku oola oo buuxiya amase weerar uu qaadaba oo dhinaca suugaanta ah dhinacyada ayaa ilaa iyo haatan isugu jira laba dhufays oo ay isdaafin leeyihiin dhinaca xisbiga kulmiyeh ayaa waxa ay ku calaamadeynayaan xisbiga wadani amase wacyigelinta codka lagu kala jiidanayo uga dhigaya jabhadii fuushay buurta gacan libaax iyo dhacdooyinkii ay ka geysatay muddadii ay buurtaasi saarnayd dhacdadani ayaa ah mid ay shacabka reer Soomaaliland si weyn u xasuustaan taariikhdana ku jirtay ayna u arkeen mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta xisbiga kulmiye inay tahay cambaar codka lagaga shuban karo xisbiga mucaaradka ah ee wadani halka ay isbeddel doon kuna ka garaacayaan muusikada magaalada Laascaano suudimihii ay ciidanka soo lumiyeen saraakiisha xidhxidhan iyo burburka xoogani halkaasi ka dhacay oo ilaa iyo iminka aanay ka jawaabin xukuumadda madaxweyne Biixi iyada oo laga soo wareegay muddo sanad iyo dheeraad ah iyaguna waxay u arkeen qodobada ugu waaweyn ee dhacay 7 sanadood ee ugu dambeeyay mid ka mid ah oo uu kulmiye ku waayayo kalsoonida ay shacabku siinayeen 4 iyo 10 sanadood ee la soo dhaafay labada jawaabood ee ka yimi 4 iyo 20 saacadood ee la soo dhaafay xisbiga kulmiye ayaa waxa ay ku kooban yihiin madaxweynaha Soomaaliland inkastoo ay Manso Akbarayso dhacdada tan xisbiga kulmiye uu difaaca ka dhigtay ee dhufayska kaga soo jiro ee buuraleyda gacan libaax jabhadii fuushay dhinaca kale haddii loo falaqeeyo fanaaniinta iyo gudbiyayaasha amase baahiyayaasha gaarsiinaya shacabka fariimaha wacyigelinta waxa ay u muuqanaysaa in lagaga badan yahay xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye waxaase socda ilaa iyo haatan xasuuqa suugaaneed ee weerarka iyo weerar celiska leh iyadoo ay labada dhinacba tabinayaan fariimo togan oo guusha u horseedi kara.